habeen wanaagsan daawadayaal wararka aan ka helayno xeebta liido ee magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qarxay xoogan daqiiqada ka hor laga maqlay nawaaxiga hotel ku yaala xeebta liido ee magaalada muqdisho ilaa iyo laba qarax oo isxigxigtay oo daqiiqada oo quray u dhaxeysay ayaa laga maqlay nawaaxiga xeebta liido wararka aan ka helayno xeebta liido ayaana waxa ay sheegayaan in qarxayada lagu weeraray hotel lagu magacaabo Pearl Beach oo ku yaala xeebta liido nawaaxigeeda ee magaalada muqdisho qaraxyada waxaa la sheegay inay fuliyeen laba ruux oo isku soo xiray jaakada walxaha qaraxay ka buuxaan kuwaasi oo bartilmaameedsaday hoteelka Pearl Beach oo ka mid ah hoteelada ugu caansan nawaaxiga xeebta liido ee magaalada muqdisho qaraxyada kadib waxaa xigay rasaas xoogan oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn in dable hubeysan ay hoteelka gudaha u galeen warar madax bannaan oo VOF News ay halkaasi ka helayso waxay sheegayaan in dable hubeysan ay qaraxyada kadib gudaha galeen qarax saddexaad ayaa hadda waxaa laga maqlay isla nawaaxiga hoteelka la weeraray inkastoo aan si rasmi ah la ogeyn qaraxaasi in gudaha hoteelka uu ka dhacay ama hoteelka meel ka baxsan xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid aad u cakiran waxaan isku daynay inaan xiriir la sameyno dad ku sugan hoteelka xilliga la weeraray inkastoo ay noo suurtogeli weysay in aynu qadka telefoonka ku haleelno waxaase xusid mudan in qaraxyadan iyo weerarkanba uu ku soo beegmay xilli maanta magaalada muqdisho iyo caawaba dadku ay u tahay xilli nasiino oo maalin jimco ay ahayd xilliyadan oo kalena hoteelka iyo hoteelada kale ee xeebta liido ku yaalo ayaa aada mashquul u ah maadaama dadku ay u nasiino iyo caweys tagayaan ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in qaraxyada kadib ay hoteelka ku baxeen iyadoo ilaa iyo haddana aan war rasmi ah laga helin baaxadda khasaaraha uu la egyaa warar ayaase waxa ay sheegayaan in qaraxyada iyo sidoo kaleba rasaastu khasaare ay ka dhalatay kuwaasi oo dhaawacyo u badan dhaawacyada qaar waxaa la sheegay inay ku go'doonsan yihiin gudaha hoteelka oo aysan dibadda u soo bixi karin wixii warar ay ku soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan isbitaalka samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhaqaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga waana isbitaalkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyey deegaanka gobadle badqabka bulshadeenna waa astaanta samadeeq specialist hospital